madaxweynaha koonfur galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu ka hadlay dadka ka soo jeeda koonfur galbeed ee Soomaaliya ee xilligan ku xiran xabsiyada Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia sida warbixinta warkaasi magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyaha ayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle oo Soomaali Cable Baydhabo uga soo warrama maalmihii u dambeeyay waxa ay si soo tarayay cabashooyin ku aadan dad ka soo jeeda koonfur galbeed Soomaaliya kuwaasi oo ku jira xabsiyada maamulka Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia kuwaasi oo la sheegay in xabsiyadaasi dhibaatooyin ay ku haysato xilibaan Idris Cabdi Taqtar oo ka mid ah xilibanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo ehelada dadkani la sheegay inay ku jiraan xabsiyada maamulka Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaa ka codsaday maamul goboleedka Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia in ay soo daayaan dadka ku jira xabsiyada isla markaana ay ku soo wareejiyaan dowlada federaalka Soomaaliya ama ba maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta arinta aan ka hadlayno waxa waaye dad tiradooda ay gaaraysa 900 oo qof oo ku xiran digjigo iyo gudi ay ku xiran yihiin, kilanka shanaad ay ku xiran yihiin. Dadkaas waxaa laga qabqabsaday mar ay ciidamada biyo booliska ay soo galeen gudaha Soomaaliya ay dad la qabtay waayay. Dadkaas waxay isugu jireen xoolo dhaqata, dad dhuxuley ah, id dad ganacsada ah, id dad dugsi quraan jooga. Dadkii intii la waday ayadoo geeda la geeyey waxay ku jiraan digjigay ku jiraan goday ku jiraan 900 oo qof waay oo odayaal leh, haween leh, ee dhalinyaro leh oo aan ilaa hadda maxkamad la soo saarin. Qofka inuu xabsi ku jiro muddo ku dhawaad 2 sano waa qalad waay. Markaan annaga dulqaadkii naga dhamaaday, dadkaas hadda koor waa u sheegnay, dadka ay haystaan dowladda Itoobiya waa u sheegnay, waxaan u sheegnay kilinka shanaad u sheegnay, waxaan u sheegnay dadkoodii ganacsatada ah ee madaxdooda waa u sheegnay. Hadda dulqaadkii waa dhamaaday. Waxaan noo sheegay dadkii xabsigaas jirdil ay u dhinteen, dadkii meesha la isaga haystaa maxkamad ma la soo saaray. Dadkan aan u jeedaan eheladoodu waay, dadkaas xiran, dadkii la dhasho waay. Maalin al maalinta intay maalihii aniga waxaan ka mid ahaa xildhibaanada federaalka ah guriga igu yimaadeen. Waxa waaye qaarkood maxalla meeshayba ku dhinteen, qaarkii kalena waxa waaye waa dad oo nafta ku jirta waay, laakiin aan haba yaraatee oo dhaawacyo loo geysta waay. Markaan waxaan leenahay dowladdaas Itoobiya kilanka shanaad madaxdeeda waxaan ka rabnaa dadkaas oo laanta u xiran inay hadday dambi leeyihiin iyo haddii kale in dowladda Soomaaliya ay ku soo wareejiyaan maamul waxa ay qabsadeen dad hoola dhaqata ah iyo dad ma aragtay ganacsata ah iyo dad duxley iska ah yay qabsadeen. Waxaana lagu xiray dadkaas jigjigay iyo ma aragtay goday yay ku xiran yihiin. Waa 900 wax oo hor la arkayna ma aha dowlad way horta may ku hadalaan dhib u noo taabad ya ku hadalaha in madii hooyinka Soomaaliyeed ana awladan oo hirna noo dhamaayo hay walay dhimadoona malakumood man koyn Itoobiya dilli xabsi ka dhimadeen wala un odsagaan egeek Itoobiya ma bal hadalaan Cabdi Maxamuud daraada anta ka hadalnay wal mahaneen ku naasa adana kulay xidni asma ko koya yas usuneen qabalay ka aalo hayna. ugu dambeyntii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay in labada maamul oo kala hadlay arrimaha dadka ku jira xabsiyada isagoona sheegay in dhowaan uu booqan doono maamulkaasi Puntland si uu ula wada xaajoodo maamulka arrimaha dadkaasi ku jira xabsiyada. wixii dambi ku jira in la soo wareejiyo oo dalkooda lagu maxkamadeeyo wixii aan dambi lahayn la sii daayo. Idan la arkay waa ka shaqeeyo Puntland kulley Puntland reer Puntland ku waadi laakiin aniga ma aaminsanin in dad gobolada u dhashay si gooni loo qeybso. Haddii jirtina dowladda Puntland waa kala hadlaynay maamulka Puntland, haddana waa kala hadlaynaa ayada naftooda waa rajaynaynaa waqtigoon naftigana saaraan rajaynaynaa haddii waxtabada jiraan in la soo dadkaasu محمد عبد الرحمن عبد الله تي في كا سومالي كيبل مقالة بيدبو.